maanta waxaan goobjoog u nahnay shirweynihii qaran ee waxbarashada dalkana looga hadlayay iyo mustaqbalka iyo sida loo tayan lahaa kamaam ahaan Jubbaland ka socotaa sidee deegaanadii dhawaan loo xiriyay qawaarijta arxanka daran shabaab ay maamulayeen muddo badan gacanta ay ku hayeen goobaha waxbarashada ay la degay sidee loo gaarsiin karaa adeegga waxbarashada bismillaahir rahmaanir rahiim horta waa farxad weyn runtii maanta oo hambalyeynaya shirweynahan qaran oo loogu talagalay in lagu caawiyo horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliya oo runtii muddo badan dhibaataysnayd taa markii laga gudbo Jubbaland waxay la mid tahay gobollada kale Soomaaliya ay shabaab ka raadiyeen waxaan ugu talagalay istiraatiijiyad cad meel kasta oo la qabto in ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku rafaasanayd aan wax u qabanno oo marka koobaad horta aan u samayno goobo waxbarasho oo goobaha waxbarashadana aan macallimiin geyno macallimiintaana runtii manhajkii ay wax ku dhigi lahaayeen iyo mushaaraadkoodii iyo abkii waxbarashada aan diyaarino taa marka istiraatiijiyadaas aan uga degsan meel kasta oo ciidanku qabtana wasaaradda waxbarashada waa daba soconaysa haddii la yiraahdo ma jiraan qorshe gaar ah oo deegaanaas maamulkaan u jiray si adeegyadii waxbarashada ee asaasiga bulshada waxa loo gaarsiiyo waa jirtaa runtii macallimiintan hadda la qaybinayo waxaa jira qayb aan ugu talagalay oo kayd u ah waxaa jira maaragtay programyo aan ugu talagalay oo kayd u ah dhulkaas markii la qabto in isla markiiba si emergency ay uga hawlgalaan